أبوان هريا يا يرسيدا عوشا يا عيدا كيغا شباب عكتا لومرياي ما انتا وحي لكل من متك مدا عشر راضي اوغات كاي كاسيو يكالا كل من قداها ديق مدا او ديق ليه قبل كشابه لادا ديحي اسكو دايينيني كو قادان وير رفوضا اسلام اركاني يدونا يينيني ديباتوين كلا دوان كو غارسيان شعب كا يو وليبا إذا مدى أمنيك دولادة سوماليا كوسوغان قبل كشابه لادا خوصي غارهان ديق مدا او ديق ليه warar kale duwan ayaa ka soo baxay weerarada saaka xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku qaaden gudaha degmada uu dhigleeyo gobolka Shabeelada Hoose wararku waxay sheegayaan inuu ku bilaawday qaraaxyo waxana ka dib xiga dagaal toos ah ilaa hadda soo garaamaysa daqiiqado ka hor soo gara sida ay sheegayaan wararjo kale duwan ee dadka deegaanka labada dhinac ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan waxana sidoo kale jira qasaaro dhimasho iyo dhaawac leh warar kala duwan oo aan keenin halkaas waxay ku waramayaan in ciidanka dawladda Soomaaliya halkaas ku dileen ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab ee muddooyinkan lagu diray gobolka Shabeelada Hoose ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan milishiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la soo wariyay in maanta meedadkoodu ay daadsan yihiin deegaano kala duwan oo ah duuleedka degmada uu dhigleey gobolka Shabeelada Dhexe waxa la soo wariyay in meedadkooda loo tuuranayo siilbahooda ay haadu kala dafeyso halkaasi oo ay doonayeen inay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan balse wax gadgadii ha kula godoomeen ayaa maqli jiray iyaga ay la rugmata maanta waxana ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan ila wareejo lagu kala soo yahay waxay sheegeen in qaraaxa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyay warxa qaraaxa kaasi oo lagu dhuftay bar control oo laga soo galay degmada waxana kadib xiga iskaarimaad toos ah sidoo kale masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada waxay sheegeen in gudaha degmada weerarka lagu fashilay isla markaana laga hortagay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u soo galan ay u dhigle sidoo kale waxa intaas ku dareen in dagaalka uu socday muddo isla markaana ay howlgalka hortaga wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi macda qasaaraha rasmiga ay ka dhashay laakiin hadda waxa la helayaa xogo kala duwan oo ku saabsan qasaaraha ka dhashay xogaha qaar ayaa si madax banaan u helayna waxay sheegayaan in halkaasi ama si habqanka Shabaab oo ka badana ama si ku dhawaad 100 ka tirsan milishiyaadka Al-Shabaab inay daasan yihiin deegaanada kala duwan ee dhacdooyinka degmada uu dhigle gobolka Shabeelada Dhexe war saxaafadeed ka soo baxay dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay in ka badan 20 qawaarij ka tirsan Al-Shabaab isla markaana meedadkooda ay ooga carareen degmada uu dhigle gobolka Shabeelada Dhexe waa Shabeelada Hoose qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxay sheegeen in saraakiisha ciidamada ay ku sugan degmada uu dhigle ay sheegeen in dagaalkaasi lagu dilay milishiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab qaarkood waxay ku qaateen baabuurta waaweyn sida BG-ga oo loo yaqaan gaari kamid kuwa ugu waaweyn ay adeegsadaan xubnaha ka tirsan milishiyaadka Al-Shabaab marka habqankooda la daadiyo deegaanada kala duwan ay isku dayayaan inay weerarada fowdada ku qaadaan laakiin ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka jawaabaan qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiri qawaarijta oo meedad ka badan 20 milishiyaad ah uga cararta degmada uu dhigleeyo gobolka Shabeelada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa urnimadii hore ee saaka ka hortaga weerar qaar iska turnimaa oo ay milishiyaadka qawaarijta ku soo qaadeen degmada uu dhigleeyo gobolka Shabeelada Hoose saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada uu dhigleeyo ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in dagaalka lagu dilay milishiyaad badan oo khawaarij ah iyaga oo goobta uga cararay meedadka in ka badan 20 dhagar qabe oo ka tirsan milishiyaadka saraakiisha ciidamada ayaa hadda wada tiray koobka qasaaraha rasmiga ah ee saaka lagu garsiiyay khawaarijta dagaalka degmada uu dhigleeyo wixii waraaqo ka soo kordhana waa in soo gudbin doona ayay sheegtay in dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxay soo bandhigtay meedadka khawaarijta oo daasan dowladka degmadaasi laakiin waxaan ogoleen shirkadda Facebook iyo waliba tan YouTube iyadoo ogoleen in marnaba lagu baahiyo waxyaabaha kala duwan ee argagaxa leh sida qof la dilayo dhiig iyo waliba waxyaabaha kale la midka laakiin waan idin la wadaag lahayn.